war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Soomaaliland oo nuqul ka mid soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxa uu dhignaa madaxweynaha Soomaaliland Madaxweyne Biixi Cabdi ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga wakiilka Imaaraadka Carabta oo soo magacaabay Soomaaliland Ambassador Abdullah Al-Naqbi wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaarsiiyay waraaqaha aqoonsiga ee salaam ka siday madaxda ugu sarreeysa dalka Imaaraadka Carabta ayuu ku mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliland sida qiimaha leh oo ka guddoomay iyadoo madaxweynaha Soomaaliland Madaxweyne Biixi Cabdi oo sheegay wakiilka inuu soo gaaray dal iyo dad jecel walaaltinimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhexmara labada shacbi iyo labada dawladoodba sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka xog ka siiyay hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliland muddo laga joogo 7 sano markii xaqiijisay madax banaanideeda 1991 waqtigan casriga ahna ay Soomaaliland ku soo foolooyeen doorashooyin isbarkan loo qorsheeyay dalka ka qabsoomaan sanadka 2021 bisha shanaad ee 31 May ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xiriirka soo jireenka ee labada dalka dhexeeya muddada dheer iyo maalgelinta ay ku dheeradeen ee inay Soomaaliland ka fuliyaan noqdaan dalkii ugu horeeyay ee maalgelin buuxda leh ka fuliya dalka taanina ay tahay mid dhidibada u sii adkaynaysa wada jirka iyo wada shaqaynta dalalka Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta Allah mahadle war-saxaafadeedkani waxa ku saxeynaa waa xafiiska warbaahinta ee madaxtooyada Soomaaliland xamsa dalha telefishinka madaxa banaanee Star magaalada Hargeysa.